golaha deegaanka ee Gibley oo hor ka caayo gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqad degmada Gibley ayaa hawlgal lagu baneynayo wada baneyn xaafada 18 May taas oo isla maanta laga bilaabay wada laamiya oo isku xiri doonta gudaha magaalada Gibley iyo garoon weyn oo casri ah oo la magacbaxay Moy Farah oo laga baneynayo duleedka galbeed ee magaalada Gibley maayirka Gibley Maxamed Amin Umar Abdi oo ugu horeey halkaas ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay hawlgalkani wada baneynta ah waxaana uu yidhi waxaanu halkan u joognaa bilaabista waddo iyo bridge uu golaha deegaanka Gibley ka hirgelinayo waddada u dhaxaysa xaafadaha 18 May iyo Laag Barako waddadaasi oo tagi doonta stadiumka aanu dhisanay golaha deegaanka u dhisay Mo Farax oo runtii rajaynayna inuu wax badan ka tari doonto isu socodka magaalada iyo fiditaanka aanu mustaqbalka rajaynayna in magaaladu iyo qorshaha yeelato waddadan waxay ka soo bilaabmaysaa dawladda hoose halka garoonka hay'adda ku joogta laga bilaabayaa waxay toos u tagi doontaa dooxa oo ay ku xidhmi doonto bridge-ka aanu halka ka sameynano waxa xusubid runtii aan golaha deegaanka Gibley haddaan nahay aanu ku faanno sharaf iyo karaamo ah sanadka intii aanu ku guda jirnay mashruucani waa mashruuci 17-aad ee ah mashaariicaha horumarinta ee arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha mashaariicda aanu soo fulinay 16 mashruuca dhammaantood waxaanu ka fulinay dakhligii dawladda hoose iyo cashuurta aanu dadka ka qaadanay mashruucii horeeyay aanu cid iska kaashanano wey mashruucan aanu maanta sameynaa aad ugu mahadcelinayaa dadweynaha xaafadan labada xaafadood ee 18 May iyo Laag Barako isku xidhi doonta garoonka kubadda iyo magaalada Gibley waddadaasi oo noqonaysa 800 mitir waxay ku xidhmi doontaa bariishan ka samayn doona dooxa Laag Barako oo isaguna looga tallaabi doono daanta shisheeye ee magaalada iyo garoonka anaguna haddii aan nahay golaha deegaanka Gibley waxaan aanu dhexda u xirnay in maanta horumarkii aanu ku qabno wax 600 shilin cashuur aanu ku qaadano dadka inaanu ugu celino waddooyinkii tayadii waxyaalihii dadweynu u baahnaa inu joogno waxaanu ka dhigi doonaa Gibley insha allah bismillaahi kariim muraad la isku dawado inuu ilaashano dariiqa dariiqu wuxuu u baahan yahay waa bilicda magaalada waa bilicda xaafadaha waxna qurux badan in dariiqa la hagaajiyo oo wanaagsan dadweynaha labada xaafadood ee 18 May iyo Laag Barako ay si wanaagsan u soo dhaweeyeen oo aadna annaguna aan uga mahadnaqno iyaguna ay aad noogu mahadnaqeen bisha 9-20 waxaanu bilownay waddadii isku xidhisay garoonka Mo Farax iyo magaalada taasoo ay tahay in magaaladu qaybta u fidaysa ay tahay talowgaasi maanta iyaduna taageerada iyo hiilka yaa waddooyinka la banaynayo nagacan siisay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha xaafadan degan aad iyo aad baan maamulka iyo howlwadeenadiisa ugu hambalyeynaynaa waddadani runtii waa mid muhiima waxday ugu weyneyd ee golaha deegaanku ay qabtaan golaha deegaanka ayaa maanta u soo guntaday horumarkii magaalada Gibley siday u tallaabin lahaayeen waddadan briishkii wanaa ee magtagayay saaray ee garoonka Mo Farax tagayay guri waliba hadduuna baarka lahayn waxa loo gurigaas qiimo leeyahay ma jirto haddaan meydka laga qaadi karin guriga waxa qiimo leeyahay uu jira ma jirto magacaygu waa Maxamedin Maxamed Xadi annagoo ku faraxsan waddadan ay dawladdu noo sameynayso aad ayaan u soo dhaweynaynaa waynu ku mahadsan yihiin wax kastoo maamulkaygu uu qabanayana aad ayaan u soo dhaweynaynaa bulshaduna aad sidaa muwaadiniintu iyaguna aad ugu faraxsan yihiin waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga hortaas TV magaalada Gibley.